شغالة برلمانك يو ميديا دمانتين وحن كسلام سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب نيجي سؤال عن قباه اري الوع اللي ماشي انا حجرها للي هي اف عربي واي اف عربي واي مركا انا وحن فاهم واي عربي غورتي صومالي قال لك صار هرت لغة صومالي سيدنا الله صعنا غيب وين او كمده ولغة عربي وانا وضع استعمالنا waxaan fahmi waaye marka sababta loo kala saaro oo la leeyahay ereygaano carabi waaye af soomaali maahan because ereyo badan waa af carabi oo luqadda soomaaliga ku jira ayaa jira erega mihnadna kuwaas oo ka mid ah mihnad qaamuuska soomaaliga markaad ka fiirisid wuxuu leeyahay waa hawl gaar ah oo qofku si dhib ah u yaqaan inuu ku xoogsado sidaas uu u fasirayn ereyo badan oo carabi iyo soomaali ku jiraana jira tusaale ahaan haddaan soo qaato suxuurta aan suxuurano kale waa suxuur waa luqadda carabiga ee soomaali maaha waxaa ka mid a wejiga wajhiwa waxaa ka mid a salaanta assalaam wa waxaa ka mid a luuqadda alluuqa wa caqliga ka mid a ma la koobi kare maya guddoomiye waxaan rabaa moogtahay soomaaliga waxaan rabaa moogtahay in la yidhaahdo luuqaddaanu ma ahan soomaaliya waa carabi yacnii erigu ku dhumi maayo luuqadda carabiga waa ka buuxdaa waana ku jirtaa luuqadda soomaaliga marka kumanaana meeshaan ku jirto haddaad u baahan tihiin wax kaloo luuqadda carabiga ahayn oo loo hayo aysan jirin waxaan qabaa marka erega inaan lagu ciladay karin luuqada carabiga waaye haddii wax ka gedisan oo lahayo ay jirto fasira in naloo sheego laakiin aan la dhihin ereganu ma ahan soomaaliya waa carabi marka tal ahaan taasaan soo jeedi lahaa erega mihnad waa luuqad soomaaliya qaamuuska soomaaligana waa ku qoran yahay sidaas ugu qoran yahay marka anu waxaan qabaa in sidiisa loo dhaafee aan laga cararay su-aalaha aan qabo waxay tahay ama tusaalooyinka sidoo kale aan ka qabo sharcigan qodobkiisa koowaad faqradiisa lixaad sharciga marka laga hadlayo waxaa ku jira guddiyada xeerka loo samaynayo waxaa ku jira kelmadda farac farac ahaan marka waxaan isleeyahay kolleyba farac farcu waa baranjiyaal saan u malaynayo ama xafiisyo la furayo marka maadaama laga hadlayo guddi ay xubno ka noqonayaan guddiyaal kaloo dhisan meeshaas inay noqdaan xubno ama qaybo ka mid a erega farac laga bedela tala ahaan ayaan soo jeedi lahaa sidoo kale waxaa ka mid a qodobka labaatanaad faqradiisa saddexaad waxay u qoran tahay sharci ahaan waxaa ka reeban dhammaan mihnadayaasha caafimaad ee shisheeye inay ka howlgalaan sidii howlwadeenno caafimaad ka hor inta aan la diiwaangelin ama aan ruqsad la siin meeshaan waxaan qabaa marka shaqooyinka adduunka marka la aado dowladaha dadka la siin karo ruqsooyinka iyo shaqooyinka ay ka shaqayn karaan waa kala xadidan yihiin meeshaan marka waxaa muuqatay shaqooyinkii hooseeyey dadka soomaalida inay ka shaqeeyaan ay ahayd oo ajaanibka aan loo ogolaanin in ruqsad loo siinayo in dad ajaaniba la siiyo tal ahaan marka waxaan dhihi lahaa meeshaas dib in loogu laabto ayay runtii mudanta because haddeeraan aragnaa iyagoo reseptionada jooga iyagoo kabeliyeriyaala iyagoo nadaafadii ka shaqaynaya shaqooyinkaasna waa shaqooyin dadka soomaaliyeed ay qaban karaan marka ani waxaan qabaa meesha in dib loogu laabto sidoo kale faqradda labaad qodobka labaatan iyo koowaad iyadana sidoo kale waxaa qoran haddii tusaale ahaan mihnadayaashu ay furtaan xaafiis iyagoon isdiiwaan gelin in la leeyahay ganaax ayaa koraya 2000 meeshaa marka waxaa muuqata in la furo karo qofki inta furto dalkaana inta badan hadda lamaba soo koobi karo inaad heshaaba waqti kugu qaadanayda marka in fursad loo siinayo inuu qofki inta furto haddii la ganaaxa hadhowdii la dhihi karo $2000 iska bix marka waxaana ka dhalan kara inta badan in dadku sidaasoo kale xafiisi inta u furtaan dembiye ay ku galaan oo dadda naftooda ay ku waayaan hadhowdiina la yidhaahdo ma diiwaan gashanayn ee sharcigan inta loo cuskada la yidhaa $2000 laga qaado marka ani waxaan qabaa meeshaas inay fududahaan aaminsanahay in la adkeeyaan qabaa marka oo la yidhaahdo lama furi karo haddii la furo lagu helana in dembigu intaas uu ka cuslaadaan qabaa ii sheeg maxay ahday waxa ku waajibaya qofkaas sidoo kale qodobka 29aad faqradiisa labaad waxay leedahay mihnadayaasha caafimaada shisheeye ee buuxiyay shuruudaha ku xusan faqradda koowaad xarafkiisa ba iyo ta iyo ja iyo ha waxaa kormeer iyo mas-uuliyad ku leh xarunta caafimaad ee uu shaqada ku leeyahy ama uu shaqada ka hayo ani marka waxaan qabaa meeshaan kormeerka xaruntii caafimaad ama qofkii loo shaqaynay
in la yiraahdo asagii kormeera qofkii u shaqeynay ani waxa ila taa wax macnaahu ku jiray inaysan meeshaan jirin marka mas'uuliyaddaas in yar kor looga qaadaan qabaaho kormeerka guddiga loo daayo oo ayagu ay kormeeraan si shaqadii haddii ciladu ay ka jirto ayaga ruuxooda ay jirto mas'uuliyad ku soo laabanayda sababtoo ah qofkii loo shaqeynayay waxaa dhici karta haddii uu arko in dhib ka jira meeshaan dhibka ku waajibaya inuu inta fiiriyo wixii soo hoos u qarsadaa dhici karta marka meeshaan mas-uuliyada ku dhimayda sidaan aaminsana sidoo kale qodobka 30aad faqradiisa 11aad waxaan su-aal ka qabaa marka laga hadlayo waxaa la yidhi dayacaadda markii laga hadlayo bukaanka ama uu uga faa'iidaysto danihiisa gaarka marka danaha gaarka waxaa loola jeedo inaan fahnaan u baahannoo guddigu bal naga jaahil bixiyaan haddii suuragal ay tahay sidoo kale qodobka 40aad faqradiisa 5aad wuxuu leeyahay haddii uu diiwaangeliyo ku qanci waayo qorshaha sixitaanka xadgudubka golaha waxa uu noqonayaa ruqsadda goobta caafimaad islamarkaasna waxa uu amrayaa xiritaanka rugta marka meeshaan diiwaangeliyuhu inuusan go-aan gaarin ee shuruudo inay jiraan ayay aada muhiim u tahay because meeshaan waxaaba dhici karta in la musuqmaasuqo oo qofka diiwaangelinaya inta taga uu yidhaahdo maadan buuxinin shuruudihii anigaa go-aan kaa gaari karee wax iska bixi markaas qofkiiyo shuruudihii soo buuxin ama xaruntii ama rugtiiyo shuruudihii buuxin la diiwaangeliyo marka meeshaan qofka la leeyahay in laga dhaafo la adkeeyo ama guddi laga dhigo ama shuruudo laga dhigo qofku inuu soo buuxiyo la rabo 123 la leeyahay hadhowdii guddiga uu ka hubinayo sida ay la tahay qodobka 49aad faqradda kha waxaa ku qoran haddii ay dhacdo in shahaado lagu bixiyey luuqado kale oo aan ahayn ingiriis iyo carabi waa in lagu turjumaa luuqadaha soomaaliga carabiga ama ingiriiska isla markaana la waafajiyaa shuruudaha sare ku tilmaaman faqraddan koowaad meeshaan horta wax la yidhaahdo english oo wax lagu turjumo oo sharciganagu hadda uu ku dhigan yahay lama arko qodobka 5aad ee dastuurku meelgaarka ka hadlaya luuqadaha annagu aan leenaa waa soomaaliya carabi marka waxaan qabaa meeshaas ingiliishku kuma jira in laga saaro oo la yidhaahdo soomaali iyo carabi maadaama luuqadaha rasmiga ahoon leenahay ay yihiin wixii kale oo intaas ka siyaadaana sida jinaysku uu gelaayo fasiraadda iyo in la turjumo ayaa ingiliishkana fasiraadda loo gelinaa in la turjumo ay tahay marka ayadana halkaas in la yidhahdaan tala ahaan soo jeedi lahaa maasanta mudan ugu dambeeya